kulanka iskaashiga amniga gobolka Muduga ayaa magaalada Galkacyo kaga qayb galay gudoomiyaasha magaalada Galkacyo ee Puntland iyo Galmudug. Kulanka inta uu socday waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta magaalada Galkacyo, ururada bulshada rayidka ee magaalada Galkacyo oo ay ku jiraan saraakiil ciidan, gudoomiyaasha degmada Galkacyo ee Galmudug iyo Puntland. Waxa ay si wada jir ah u sheegeen in howlgalka ay wadaan ciidamada xoogga ay yihiin kuwa xilligaani meel fiican maraya. Maanta Galkacyo aniga ma aaminsani shabaab dambe inay kusoo noqonayaan. Waa ka xoroobeen dadkeediina waa garteen. Aad waxaan ugu farxay maandhoyd mudaharaad ka dhacay Galkacyo Galmudug iyo mudaharaad ka dhacay Wasil. Mudaharaadku wuxuu muujinayaa dadku kuma rabaan. Marka social media eegtana dadku maba rabaan, laakiin waa ka baqi jireen. Hadda gankii baa ka kacay baqdintii, dadkii geesiyaal bay noqdeen, reer Mudugoodii rasmiga ah bay ku soo noqdeen. Waxaa Ilaahay mahadiisa iyadana walaadii qaabdarada ahayd oo maalin dhaweyd baan wasiirka falaglay uga sheekeynayay xilliga ay bilaabatay iyo sababta loo bilaabay. Annagoo taagan bilaabatay oo nool, annagoo taagana dhammaatay. Ilaahay baa mahadda iska leh. Dadka hadda la jooga cawaare iyo sunkaas tabcanayaal bay noqdeen, waa la tabcaday dad tabcan oo socda wey. Haddaan rabno dadkay inuu noqdo tabcane oo sidii hadda uu sheegayay geesay Cali sheegayay gabdhahaas quruxda badan rag baa yeelan doona uu lahaa. Hadda aan iska fadhinna meesha oo aan kafeega ku cabno 5-star iyo global iyo garden aan ku cabno, haddii kale tala ahaan nin yar iyo nin weynba go'aankaygu ha noqdo inaan difaacaas hore aadno oo aan dadka wax ka qabanno. Odayaal baa fadhiya wadnaga waaweyn 70 jir waxaa arkay Facebook meelan loo dhigay oo daba jeex wata. ninkii dhalinyaro lahaa oo 25 jirtaan wuxuu rabaa inuu 5-star kafee ku cabo 70 jir ku difaaco. Deegaanada gobolka Mudug waxaa ka socday maalmihii la soo dhaafay howlgal lagu xaqiijinayo amniga oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoona dalka ay ka socoto doorasho. Sikriye Cusmaan Cabdi Zikri Soomaali, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.